bismillaahi raxmaaniraxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu ciid wanaagsan waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastaay joogaan munaasabadan barakeysan ee ciidulfitriga alla waxaan ka baryeynaa inuu naga aqbalo soonkan iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudanay intii lagu jiray bishii barakeysneyd ee ramadaan munaasabadan farxada leh ee cidufitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaaleysan ka shaqaynta danta guud oo amnigu uga horreeyo midnimada iyo wadajirka kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta islaamka walaalayaal waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakaysan ee ciidda ah inaynu si gaara ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan covid nineteen oo ah mid aan an, an yarayn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinaayo caafimaadka bulshadeenna waxaan ku bogaadinaaa shacabka soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culeyska noolleyd munaasabaddan ciidda ah waxaan si gaar a aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabaeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu gudi jiray bishii barakesnat ugu dambayntii waxaan eebbe ka baryanaa inuu ciiddaan ciiddeeda inugu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo ah kuna sii tallaabsada جدك وحور مرك عيد ونكسن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته